السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي ذا قيمها إيا قدرين تمضنو ملك سوى دافاد ولده دعال دبقات كريتوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كستا أو أي إذن تهيبة ونكسن كسر لواده وربحنا دي أما أبلي دي مركز دي غور كستا إيه ولبحل كستبا آنو غبرتين وحنا دي وده وربحن آدي آدو حاساسي إيه ولب وربحنا دق دق أو حدا نسو غاري وحنا كاميدا حمر او حالة ديدو اللو سهل تهي حالكي او حميد اي حالة دو مرسا حابدو ستوس اي مغالة دو قده هيدا اوغا سعوتا وحاجرة ناوا كدي مركي مدهارات حاركها غوستي او ستوس اوغو فافي نمان قدها مغالة دو مقدشو وربحين اي موقال اي ردي كوضا نعكلنا وحا آن إدين ودا خلاف حوغن أيا سوك كالا دحقالاي وسيرك أرماها قدها إيه الدولة دا فدرالك سوماليا ووسير حوش إيه وليبة وسير بدان أو إساقنا آدو دا قرنسان هذا بوحا ربا أرين تالي سكو قبتاي أما اللي سيقوه ريمي إنان إدين لن وداغو وانا خوبا إن هذا اللي يابد دون تام هذا با إنتا إنان أقود قلين فضلا وحا نسير شرف إيه كرامل إدين كعودسانانا إنا سبسكرايب نسو ترادان لسو لان سوو داكتان ساحبه فربدان ونكسان سيدا ادين كوكالا هوري هديان نولو جوكتين وان الكم بحل علينا ان لايكتو مركز توحانو تهدي رجالين ميلو فوق فوق يو اصحاب فربدان ويقار سينسا وحي ترى يتساران كومتيك هوسي ايا نولو سوو داكتان سوو واده هدبا هدي انكو هرريو عاصمة دا صوماليا امقالة دا مقدشو ماان توحي اتحي مالين مدو بل انتان وحكالة آنان اسي قد قلين آنان إذن لو داقين وربحنو إيو حادالك اسي ديرادا بل مركا كواد مو قالدان أين وضا داوان جهادان نهي ويا صوماليا لا نهي بل يردان روحانو إمدو بل يردان عطينا كلانا ساسا بلاح بليلو قعدي ساسا بلاح بليلو ساسا بلاح بليلو ساسا بلاح بليلو runtii halkani waa caasimada Soomaaliya waana Muqdisho hase ahaatee maanta xaaladeedu waa sida saaka sidaas ayay ku bilaabatay ila iyo haddana wali sidaas ayay ku jirtaa arinta ajeebka ah ee la yaab kale waxa weeye in booliski ay ka joogsadeen inay dadka xabadeeyaan ama ay wax ku ridaan kadibna ay ka baxeen halka madaxda dawladduna markii dambe ay soo dalabtay ciidamada militaryga ee waliba sida gaarka ah u tababaran hadii aan in yar aan soo koobo runtii xaaladan hadii ay sidaas ay ku sii socoto magaalada Muqdisho waxa ay tagi doontaa arintii maalinkii dhawayta ka dhacday Bangladesh ra'iisul wasaarihii Bangladesh Sheikh Hasina maxaa ku dhacay dhalinyaro gadooday oo kacay ayaa ku kalifay ama ku khasbay inay dalka ay isaga cararto Xasan Sheekhna isla wadadii Sheikh Hasina ayuu isaguna ku socdaa runtii xaaladu halkii u xumeed ayay marasa tan oo kale uma baahna inaynu ka sii hadalno ama aynu sii falanqeynaba tani waxa ay u baahan tahay kohortag tani waxa ay u baahan tahay siyaasiyiinta dalka tani waxa ay u baahan tahay dad aqli iyo maskax leh tani waxa ay u baahan tahay culimada dalka inay gacmaha aysan ka laaban inay ka hortagaan in madaxda dawladda si toos ah loola hadlo amarada khaldan iyo tacadiga ay shacabka ku hayaan in lagu hortago hadii kale xaaladu waxa ay tagi doontaa meel aan laga soo qaban doonin waynu ogsoonahay dawladda sideedaba waxa ay ku dhisan tahay waa shacab dawlad haddaad maqashid ma aha ciidan ma aha wasiirro ma aha baarlamaan waa shacab ayay ku dhisan tahay shacabkaasi hadii ay mar kugu kacaan runtii xaaladu halka ay tagaso waynu ognahay imisa dawladood ayaa shacab rideen shacabku dawladdana iyaga dhisa iyaga ayaana burburiya tani waa dhibaato ay u dulqaadan waayeen way soo samrayeen isku soo wada doodo waxaa jira dhaawac soo gaaray shacabka
كدب مركي حبادها نول نول لو أدكسري رنتي تنوكالي ومدهارات سلمية أيالي رادا شعبكو موطان قريو لكن سي هادي لسي چوغا چوغيو وحبادا نول نول لدعو لانا داوعو حد حدو وحا أي إسو بدلسا إن قفكستا أو شعبا قريو ويا لغوريسا إنو سوقاتو كدبنا إن سلانتا لسكتوكتو إلهي وحانو كبريانا إن مغالا دا مقدشو ونبد غليا كدبو إلهي وحان كبرينا إن مدح داس كنت عدنس شعبك دي قودي ميرتاي مالو والبلعقو آن لقرانين كسو رغسة إنو إلهي كقبتو أو ميل دانتا و إلهي وقدافيو أينكو قدمنا هدبا أسو لابنو موقالكا وقو حاساسي سان واكان هدبا لبا وسير أيا فود إزدري وسيرك أرمها قدها حوش iyo wasiirka tamarta iyo macdanta dawladda federaalka Soomaaliya wasiir bidaa runtii xaaladu way yara adkaatay kadib markii hadal ka soo baxay wasiir bidaan oo buriyay wasiirka arimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya marka koowaad aynu ku horeyno wasiir bidaan muqaalkiisa hadda dowlad goboleedyada jira dul gobolada jiraana si un bay ku sameysmeen oo marxalada kala duwan iyo qaab kala duwan bay soo maray dul gobolada jiraa haddii gobolada ay toodna dastuurkii markii hore aynu qornaa oo ahaa laba gobol iyo ka badan waa waafaqeen qaanuun waafaqsan marka waxaan la lahaa si aan dul gobolada hadda jirta sharciyadeeda aan ku weyshin karay in hal gobol iyo bar loo daayo haddii kale waxay noqonaysaa kuwa hadda jira oo dhismay oo madax leh in la yiraahdo dastuurkii bay ka hor yimaadeen oo dib baa loo kuushigaraynaya marka hal gobol iyo bad baa hadda standardka ugu hooseeya ay hayo dowlad goboleed ku dhisan yihiin oo sharciyada ku haystaan go'aamadan hadda aynu ka hadlayno ay wax ka soo gaareen marka hal gobol iyo bad baa loo daayay runtii wasiir bidaan waxa uu sheegay in maamul goboleedada dalka ka jira haddii maamul goboleed la aqoonsanayo in loo daayo maamulkaas shuruudaha uu buuxinayo inay ka mid tahay inuu hal gobol iyo badh uu ka tirsan yahay ama uu la yimaado ama uu yahayba maxaan idinku idhi waa in maamul goboleedkaasi uu hal gobol iyo badh waa inuu yahay si dastuurka ay ku qoran tahay kadibna sidaas lagu ansixiyo waxa uu sheegay in haddii la buriyo arrinkaas oo laga dhigo laba gobol in maamul goboleedo hadda jira ay khadka ka baxayaan maadaama ay muran galayaan aysan buuxin shuruudii haddaba muuqaalkan kalena aynu daawanno kadib ayaan rabaa inaan si toosa u wanaagsan aan idin fahansiiyo muuqaalkan kalena waa wasiirka arrimaha gudaha wasiir xoosh isagana ila daawada qodobka koowaad saddexda heer baan door bidayno dhismaha dowlad goboleedyada iyo tirada lagu salaynayana laba gobol iyo wixii ka badan baan door biday bidhaan iyo xusi meel laada caasimadda kanina waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya isaguna waxa uu sheegay in shuruudda lambar one ay ka tahay waa shuruudda lagu aqoonsan doono maamul goboleedkaas in laba gobol iyo wixii ka badan waa inuu yahay hase ahaatee waxa uu sii raaciyey hadalka uu wasiir bidhaan uu sheegay uu iska hadlay wasiir bidhaan macnaha hadalkii ka soo baxay uu iska hadlay ayuu yidhi wasiir xoosh aynu u gudagalna haddaba khilaafku halkan ayuu ka bilowday wasiir bidhaan waxa uu sheegay in gobol iyo bad lagu aqoonsan karo maamul goboleedka wasiir xooshna waxa uu sheegay in hadalkaas bidhaan uu ahaa mid uu iska yiri ee shuruudda waajibka ah ay tahay in laba gobol iyo bad ama dheeriya inuu la yimaado maamul goboleedkaas sidaa daraaddeedna lagu aqoonsan karo wasiir xoosh waxa uu wadaa furfur iyo inuu cagta uu kaga taagan yahay maamulka SSC khaatumo waayo waxaynu ognahay in maamulka SSC khaatumo uu shuruudihii uu buuxiyey ma gobol iyo badh iska daayay
inuu laba gobol iyo dheeri inuu yahay ama uu la yimi as oo ahayd shuruudda dowladda federaalka soomaaliya ay markii hore ay ku xidhay in maamul goboleed kastaaba uu yahay gobol iyo badh hase ahaatee wasiir xoosh waxa uu soo rogay in maamul goboleed kastaaba uu yahay laba gobol iyo badh ama wixii dheeriya wasiir bidhaan sida uu sheegay ayaa saxsan waa hal gobol iyo badh haddii uu maamul goboleedkaasi uu la yimaado waxa uu si toosa uu muqadasa uga mid noqonayaa maamul goboleedada ka jira dalka haddaba wasiir xoosh dadkii daba ordayow dadkii faaninayow dadkii lahaa waxaanu samaynayow maanta wakaa laba gobol iyo ka badan ayuu taagan yahay waa in maamul goboleed kasta uu la yimaado haddii ay sidaa tahay aynu uba raacno wasiir xoosh hadalkiisa maamulka galmudug imse gobol iyo badh wey laba gobol xataa ma gaadho maamul goboleedda jira haddeerto ayaa khadka ka bixi doona haddii uu ku sii socdo hadalka wasiir xoosh maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya maadaama uu yahay shaqhsiga keliya ee wax laga weydiinayo maamul goboleedada shuruudahooda iyo dhammaan wixii loogu talagalay in maamul goboleed kastaaba uu buuxiyo sida nidaamka ku cad dastuurka dowladda federaalka soomaaliya abadaawade idinkana aragtiyadiina waxaad nagula soo wadaagi kartaan kommentiga hoose labadooda keebaa saxsan ma in laba gobol iyo badh ama dheeri lala yimaado iyo in hal gobol iyo badh sida dastuurka ku qorneyd welibana dowladda federaalka soomaaliya ay ku xidhi jirtay maamul goboleed kasta inuu intaas uu la yimaado haddaba yaa khaladka edabdarada xun labada wasiir yaa wada kommentiga hoose aan ka arko haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribe na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intaynu ka kulmi doono fi amaanillah.